wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Noor ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay 24 saacadood ee la soo dhaafay xanuunka coronavirus gudaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idin la socodsiiyo wixii soo kordhay 24 saac ugu dambeeyay xaaladaha COVID-19. Waxaa soo korortay 49 xaaladood oo ragga u yahay 38 dumarkana 11. 26 kamid ah 49 waxay joogaan gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed waxaa joogta 9, Puntland waxaa joogta 8, Soomaalilandna waxaa joogta 6. Da'da dadka laga helay inta ay u dhaxayso haddaan fiirino 20 sano wixii ka yar waxa waaye 6%, 20 ilaa 39 waxa waaye 43%, 40 ilaa 59 waxa waaye 29%, 60 iyo ka badanna waxa waaye da'doodu 23. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isugu tegaysaa 1219. ma jirto 24 saac ugu dambeeya ma jirto wax dhimasho ah, waa Ilaahay mahadis. Tirada guud ee dhimashada waa weli 22. Waxaa ka bogsaday cudurka laga waayey 4 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay noqonaysaa 130 guud ahaan. Haddaan ku noqonno siyaabaha looga hortago cudurka, cudurka waa cudur aada u faafa, gobolladii ku faafay, maalin walba tirada ay sii kordhayso. Waxaan isku dayeynaa baaritaan waafi inaan sameyno marka ugu horreysa oo qalabkii inoo soo dhammaadaan agabkii lagu baari lahaa si loo gaarsiiyo maamul goboleedyada aanan haysanin, magaalooyinka waaweynna loo dhigo maaragtay meelo kale la dhigo si tirada ugu badan ee la baari karo ay dowladda u gaarto. Wasiir Fawziya Abikar Noor ayaa bulshada ugu baaqday inay caafimaadkooda ilaaliyaan. Cudurka waa laga hortegi karaa, waxyaalaha looga hortegi karaa waa qofka inuu isdhowro, talooyinka uu raaco, meelaha buuqa iyo ciriiriga uusan gelin, in uu haddii uu ka shakiyo qof uu qabo ama uu arko inuu ka fogaado, in iska ilaaliyo meelaha salaanta iyo isu dhowaashaha tirada badan, sababtoo ah mar walba ma aha inuu qofka xanuunsan yahay jirkiisa fayraska uu ku jiro, mararka qaarkood isagoo jirkiisa uu ku jiro ayaa qofka calaamada uusan lahayn. Saad aragtaan da'da ay u dhaxayso waa da'da 20 ilaa 40 39. Nambarka ugu badan oo laga helo waa dhalinyarada. Dhalinyarada waa run waa adkaysi badan tahay, laakiin dhalinyarada haddii xataa ay caafimaad qabto oo Ilaahay si cudurka korkooda uu kasoo bixin, waxay awood u leeyihiin inay u gudbiyaan dadkii dhalay, dadkii la dhashay, dadkii ay saaxiibada ahaayeen, iyo dad kale oo u nugul cudurka oo familkooda ama saaxiibadood. Marka la leeyahay adigana is ilaali, dadka aad jeceshahay iyo bulshadana ka ilaali, micnaheedu waa saas. In lagu dadaalo nadaafadda si looga hortago cudurkan, gacmaha dhaqashada la badiyo mar kasta oo la dhaqanayo, ugu yaraan 20 second iyo ka badan saabuun lagu dhaqo ama sanitizer, wax un kaa dhaqo jeermiska. In marka aad bannaanka u baxayso, maadaama meelo ciriiri aad mararka qaarkood mari kartaan, basaska la raaca ciriiri uu yahay, in maaragta afka la xirto oo maaska la qaato. Isku dayeynaa intaan karaankeenna in la sameeyo oo dadka loo qaybiyo bulshada. Cudurkan waa laga hortegi karaa, waa waajibna saaran qof kasta oo Soomaali ah, bulsho weynta, inay ka taxadirto inuusan cudurkan faafin. Haddii lacala qofka uu arko calaamadihii cudurka lagu sheegayo, lagu tilmaamayo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay si uu u wareysto dhaqaatiir iyo dad waxaa jira cilmi u leh ka talin kara, waana siin kara waxyaalaha uu qaban karo. Qofkii xanuunka isku arka inuu aado isbitaalada loogu talagalay ama isbitaal kasta oo u dhow oo lagu daaweyn karo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.